مد وحي كو حرنتها يدينك دادالكين وما داما أقوانتي رقا يدومر كمركا ليس بربر ديغا حدا يدينكو أتصفك هورا كو جرتان هل كان أي فرديان دخاتير سيبل انجيني سوشيال ساينتيست سيدا قبلك الدول وحال رباينا أقوانتها سيو وضطان اسكو دي رقلسان وددك دالكن هرموت كوه عاد نغطان لكن وحالوبة هاي هاي إن دولد دالك جرتا مر والبنا يكوفو جيناتو سيدي فرصة لدن كوسي لها وحبرشو وخاصة إن قبل صوماليات كورلقي دقالة لوغو دانين آيه قبل صوماليات إن يقنع سيقو دكور وكعان شقوين لوغو دانين آيه إن مامولك يمارين تدالك مستقبلك قبلوها يغيبك النوضان يدور دالين يرادي عقبات إسكاهيستان dalka caqabada ka jiro ayaa haddana idinku waxaad leedahay caqabada idinka idin gaara oo idin goonaa oo ana min sanahay inay runtii nasiib darro tahay u baahan in la idinka wareejiyo waa ogahay dalkeenu dhibaato badan uu soo maray burburkii laga soo bilaabana dalkaan wuxuu ku soo badbaaday hooyooyin iyo gabdho Soomaali waqtigay ugu darnayd idinka soo mootiyay haddana wali waxaan aaminsanahay culayska ugu badan gabdha Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayuu ku dhacay maalintan soo gaarno in boqolkiiba 50 awooda aad leedihiin maalintaad soo gaarno in wasiirada nus idinku aad tihiin maalinta ilaa idinkiisan soo gaarno idinku madaxweynaha inaad tihiin waa maalintan arki doono Soomaaliyeed cusub ee mustaqbalka anigu waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay qaban karaan shaqo kale shaqo walba inay engineer yihiin inay dhakhaatiir yihiin inay pilot yihiin inay scientist yihiin inay wax walba oo maskax u baahan ay gabadhu qaban karto wax walba oo iskuul laga barto oo lagu shaqeeyana waxaan aaminsanahay inay gabdhuhu la fursad ag yihiin ama ka fursad badan yihiin ragga